السلام عليكم كلنتي هابون صاحب يال هالكني و اس بي تي في صومالي بيبول تي في ايش الشعب كصوماليد برامج كنوا ديرا دوري سيادة اس بي تي في برامج كمان توحى مرتين اوغا متكمدة هالدور كجاليد الصوماليد مقالة دو كولومبوس عبد الفتاح سهل عبد الفتاح وحشرف انوها عاوة اناد مرتين اوغوتا هاي برامج كديرا دوري سيادة اس بي تي في كل كورو كسو دو صاحب اس بي تي في وانو كاقم هاد علنينا وقتي على قارقة نسيسي عمر وقت مركوز ورالو عادي ادو ما سنت هاي استوديو قروح بدن oo dad Columbus jooga ay aad iyo aad qol dadkii arkana waa arkay inta kalena ay dibka arki doonaan ayaa kala wadbashaan een SBTV ina muqalbaha iyo weyna waxa weeyo moodo Soomaaliyeed een shaqooyin badan adeeg badan u haya een marka horta aniga marka farxad ayay tahay inaan finally aan ka mid noqdo dadka lagu soo martida aad oo maasta qoro marka adiga ma sax een waxaan la soconaa inaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka howlgala hadii aan qoto halkan magaalada Columbus ee barnaamijyo samafal ka sameeya Soomaaliyeena ee gurmad badan u fidiyay xilliyada kala duwanayd ee waxaan ognahay xaaladda siyaasadeed ee dalka in isbeddel weyn uu ka dhacay gaar ahaan marka la fiiriyo xagga siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh xukuumadiisi hal sano ay u buuxsamtay marka caawa waxaan rabnaa diirada inaanu saarno dhinaca maadaama aan ogahay inaad samafal Soomaaliyeed oo wadankii wax badan geeyeen tahay hadii aan ku bilaabo bal horta hal iyo laba hadii aad inaga siisid xaalad siyaasadeed ee dalka jabiga siyaasadeed ee dalka bal inoo war een horta waxaan markala ma sadahay een walaal horta waxaan rabaa intaan aan guda gelin in aan fefto sax een waxaan rabnaa barnaamijkan ma ahan campaign ama aqoof u dhisayna ma ahan mana ahan mid aqoof ku duminayno taas waxaan rabaa inaan faanto barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku hadalno een aan ku isla fiirino hal sano oo ah small sample klofisho aan dad saxda laakiin markii klofisho aan xilliga siyaasadda qof aan madaxweynaha waa muddadii waqti lagu talagalay oo afar meelood meel ka mid ah marka haddii xukuumadda aan jirtay isbedelkeedu waa wax aan waqti gaabana marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ma taqaana in kaliya madaxweynaha joogana dhismayno mid hore durmayna kaliya waxa sameynaa maxaa ka qaldamay iyo maxaa u qabsoon ba kaliya baa qaldan qaldina bal waxaad inoo sheegtaa madaxweyne Xasan Sheekh marka aad fiiriso xagga jawiga siyaasadeed dalka waxyaalaha uu saxay baladeenu ka hormarna waxaad isleedahay waxa mowdaa horta in waxyaab badan aan mowdaa xogaa inay wadanku soo kacay aniga horta ahaanshahayga wadanka sanad ayaa moogahay ee isbedelka dhacay kor ayaan qiimaaday marka dhowr waxyaabada mowdaa in markii hadii markii xagga aan joogi lahaa leelaha sanadka bacdi waxaan dhacay aniga xataa taan aan ku aaminayno ta kab qaata ku dhici lahaa dhina wax walan baa naga tag ee waxyaabaha ilaa hadda isu qaban karto oo muhiimkii wax kamida ee sirdoonka ayaa mowdaa xogaa inuu aad iyo aad ishiisa dheeratay oo ee la fashilnaayo horayn qaraxyo ama dibaato mid lagu wadaa mid lagu hortagay mowdaa waa as markii hore sirdoonka waxa mowdaa inuu shaqeynayay hab ee dadka mucaaradka dawladda ku ah lagu aruursan ama lagu daba joogaa mowdaa marka hadda arinta horta ay muuqato sidoonka aad iyo aad ayaan dhigi karaa hormar ka muuqda waxaan ugu dambeeyay haddeertan shalam daraad maqan container wada alaab waxa wal xaqarxa ayaa lagu qabtay dekedda taas waxa hadaynaysaa waxa umada lagu qarxay maalin kasta inay soo maraan marin dawladeed laakiinse ay somehow ish la firinji la arki jirin baa hadaynaysaa waxa kale asagana isbedelay maro amniga caasimada hadda isbedelay muddo waliba hadda waxa jirta mudan la qabsadeen last 10 years xilli kasta ramadaan qarax joogta ayaa dhic jiray xitaa waxa jirtay macnaha 12 ramadaan ka liya dagaalka bedel qofku wuxuu leeyahay xamar ku leeyahay hasku bixi maalintaas waxa la ogeeyay madal si qoray muddo markuu ugu yeesay noqotay last 10 years oo xamar uusan qarax ka dhicin waxa kale asagana muddo dib ugu noqonaa sirdoonkii asagana waxa muddo duqeymo oo fulinaya saaxiibada caalamku ay oo la beegsanayaan haldoorka iyo qofka dhadhaaqa shaabka oo meelaha hubku yaalay la qarxinayo ba mudaa waxa kaloo dhacday ayaga saanadu imaanaysay hadda ayaan ka dhacdo kale dhaca galmoog iyo galgaduud saax dheer oo kale in ayadan hubkii loo qabto kale marka waxyaabaha noocaas oo ka dhulka xabba ayaa dhaceen badeecooyinkooda lagu hortagay shaabka ayaga iyo halgalkooda lagu hortagayo iyo amnigii iyo isbedelay waxaa ku xaqalo waxa dhacay in magaalada xamar sanad koor markay qofku uu gaari yar wato ama jajjo kale balaayo iyo casoo qori u saareen gaari naxdamad koor ama gaariga wado ku jirsanaa dadka qorku ku taagaya hada qorihi waa aragtay waa asteeyo edeba loo yeelayo waa la xakamayaan dhig kara waxa leedahay xukuumadii hore isku dhaxay weyn ayaa jiray xagga hay'adda sirdoonka ee qaranka bal mid aan oo faafahay horta umar oo saago fafto dadku wax dhig kara lama taqaan kan qolna u dhigeenay qolna uu ii sheegay inuu
ومعناه ومش حرضا عليه كلام مكتئ مركز صنع قنن ساس أنا أقولي ملاكيز وحدها كالينا كلي هذا وحنا مغضب هذا وحنا مغضب كالينا وبدين ونير وح معناها سانكو شيء قبل صالحان هذا أنا أقولي له هيد قرحة بيرانا يا مو أنت أنا ذكرت حسن وجدود طبعا ما خاطق العمل ما كاب كورس وبحلها ما كورة مركا أنت دقيق منه لكن وحنا مغضب كالينا حد سلدا مدحوينها حكومة ديسو حل لو ويتوسين كران ويزبدل بالقسم من كران ها عمر ورطة إن دليلها إن سوجي دينه أنا وقرشين إنه دعاي دول دعاي من دمني وحاربنا كلي إنا المنطقة أنا نقدان وح لقط صالقاته وح أنت عندنا مكان لنا نيو حبا هدي ديكر وديكر وحوي إن مدحونا حس شيء مدو شن سنة أفرتنا كل واحد شن سنة كل واحد كرسي وهي أنتي وكلنا بنانك تاجنا مركز حس ويا ونبي تربط وقف وديكر حكومة البيسيسة وقتوا سيسة لكن سبحان الله إن سبده رأ ما كان مقطع إن ويا الناس وحان دريم إنه كجرتوا إنه كجوا إن جهوار السياسة ده أما ويا الناس حبنا دريم إن مركا ده كلام مجعابة أيو وموديد شغل الوسينا أيو محاطق على نايو محاقو ورتا ما كرت ما هان ورد الواجي والتواجي لش قسي كانوا هذا اللي هم ده ده كلام سينا أيو مركا تذكر أي مقطع وحاقلو أسون ومضى إن أيضا إن هالكلام كده سنة أيو وحمد حرك ما ملقو ولا إذا إن هذه جربة سوماليا حكومة ده تيجوا السبب ممكن قالوا واسقاب جيران مركا محمد ده إذا إن حوقة إذا حلقة برا إنه حطوا بعض ناوى يدو بتجلس كلام ممكن قولات كبدلان يو في ذلك إن وحكلوا مدن يو هذا لذا إن لسكم مرنا يو إن مبلغ لسكم مرنا يو سوماليا ودن وحوي خسوا كبرنا إن دجال سياسة مركا مو فهنا مو بهنا هذا العرب طلب اللي مو بهنا يحرقف يحرقف مو بهنا وحب هاي هاي إن لقوا حبيت الدبلوماسية مركا محمد ده مدحونها يو حكومة دي سو إني وضد اللي يقانو دقال يو دمتا قانو ماشيك رباسنا قانو هبل أولكو عدكي يو شخصيات كايد يو برسنال كايد أما ودا إني كوسو عدان تاسو ومد كميدا كوكا لان ديباوسو عنا تتوام لنا قبرات السياسة فلنقيا يوحيكو الدوضان إن سوماليا ديباتا دقوين عدو كوهي سايتا يمامل قبلة ديادة حكومة دي هوري لقصو بالله وشيخ شريف إلهي حاتن مرول با dowladda federaalka iyo maamulka goboleedyada qaraab ba soo kala dhaxgalo marka madaxweynaha xasan sheekh xukuumadiisa ay day ku leedahay waa maxay dad baa dooda qabo hadiiba mar walba ay dhacdo in dowladda federaalka iyo maamulka goboleedyada madaxa isu galaan marka soo laysma dhig kara xukuumadda eed kuma laha mid aan dadku waxa ay federaalka taagsan een dadku federaalka taagsan baan ahay xaq taagsan taa een waa ka jawaabaya een federaalka halba warka aniga dadka fikra sa qawan waa dadka federaal dadka فدرديت كان محمد ما كان من مروق مد مدتك هروك دوادي هرو ما تيجي لسوق لكو سدي ميا ما كان مدت ما تقانا ان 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 ودا مد اربع سوق قري يوم دا كيد بقرتو دي ميا ما كان ما كان كرو لكن سي نيو دودان ان دود سوماليا حالك دود شقين كرتا دود فدراله دود ما بك الا دجيو او تولك سلقيو dadkuna ay doortaan dadka ayaga matalay oo aan loo soo magacaabin sidii hoos ogno kale marka aniga taas oo marko marka federaalkan waa lugu badbaadaya en for example markii waa isma ugu dhiyo kale janjarada dil leh hal hawaad hal wado ma dhamaanayso marka waxa loo sameeyay level kasta wuxuu leeyahay meel lagu nasto marka dowladda xubanta federaalka hadii dowladdu hoodo ka sidii dhag dhacdo kale meel baash ila sarka tagaysa ma loo baahna marka taas ku taagsan federaalka laakiin ma waxa difireysa in madaxweyne farmaajo xukuumad DC iyo maamul goboleedyada inay isqabsadeen xilligii madaxweyne xasan sheekh xuk nidaamkiisii hore iyo maamul goboleedyada inay isqabsadeen شيخ شريف حتى إذا دولتي حتى مركا كما من قبلات كوسن أود بدن لهين إن أيس خبتين ما عدوين كسرنا مياد دفرس ما دفرين لكن سبحان أجنه هي إن وحدي كنا قف كم دحوينها كرسي كنا قنا يا بارحين قف بالسل تصبح أول جي ذا حدو قف كم ويرجي هي مركا هر كرسي السؤال يا أبو كرنا يا حليك أنا مش أنا عقبت ده ما يقهر ما كرتا لكن قف كم دون ناس كثير عدي معناها أمو قتانة إن دربنا تمايو لا مركا قف كم سوين مدحين كنا وجيه عقبتها وجيه سوماليا ما ملقوا هذا كجيران ما ملقوا هذا قبل كرسن بقى كجيران بناء ضد كي الشعب كحتى ضد معنا حب قبل وفكره وي مركا قفك من الحيوانات وهدو هدو تاس وجيه هاي وانو حلك يلا ماذا ما هو كان عنيه وقلت إن من الحين حاسس الشيخ دولدي سو إن هذا الوحي موت وعديا إنه هذا ولا خبص وحي كده كتي سوماليا شيسة دنيا دنا هشيس لا مركا سبربرنيجا كامبين كوكو قال مركا سي أوفيريسيد مثل هذا هاي هالك هنسره سومالي هشيس نويد نقطي حرك الدنيا دنا وسوها جاجي مركزي وفير مرت عمره مد أصلي فهنا نيو الدون خد عن كنا والله ولا مسيجو قاب وش قيه شيسك ما شق عليه هذا
diplomacy is based on relation macnaheedu waxa ku xiran tahay interest markii heshiis iyo waxaas waxa noqonaysaa meshan moqtay Soomaalida qabla istaagaal oo kala maahan waxaan wax based on interest markaa wadan wadan heshiis lama jiree wadamadu iska arkaan interestigooda markaa halka Soomaalilaha madaxweynaha markii hore wadamada taqaana uu ku jiray campaignka hadal campaign buu ahaa laak hadal banaha oo dab ah ma noqon karaa malnaayo madaxweynaha hadda dhalis waxaa ka mid ah ugu eedeeyaba hadda hadalku wadid xiriirka hadda wadamadan shisheeye oo la galayo kale wadamada waxaa ka mid ah qolooyinkan hadda carabaha kale khaliijka meel yaala qolooyinkan imaaraadka iyo qatar iyo dowladahan xiriir la galaya xiriirku ma cadda beesku muxuu yahay ma garan karno wuxuu yahay marka beesku wuxuu yahay ma garan karno maxaa lagu ulishiyay ma naqaano also dowladan imaaraadku waa dowlad had iyo jeer lagu yaqaano dowladdaad qurxoon lama ahan raadkeedu fulxun yahay waa wadamada dariska ee Suudaan oo kale ciidamadii bay toos lacagta u siinayaan ma maqlayno maamul goboladii bay xir la yeelanayaan ayuu dowladda ka boodayay marka dowladan imaaraadku dowladdaad xun waayay waxaan rajaynayaa madaxweynaha farnaa ugu dirayaa inuu arrinkaas intuu banaanka joog wax ka soo bartay baan rajaynayaa dowladda kale oo qadar ayadoo dowladdu waxa weeye hadda xukuumadda hore xiriir lahayd laakiin xiriir dowladnimo ma ahane waa xiriir ciyaar suuqnimaayo qof loo soo marinaya back channel waxa liyaa weeye bay sameynayaan marka niyo waxaas ay muuqdaan iga waa laakiin madaxweynaha xiriirka markuu xiriir sameynayo dan buu ku sameeyaa Soomaan dowladda sideedaba qoloba waxa ku doodaysaa in imaaraadka agab ciidan Soomaaliya siiso ciidamaha ay u tabarto xagga dhaqaalaha iyo caafimaadka ay ka taageerto marka dadka dooda qabo walaa Soomaalida qaar imaaraadka ama carabta oo dhanba ay ka qabaan arrinta bal adiga ahaan marka iyadoo shucuurta meesha laga saarayo marka si loo fiiriyo dowladda imaaraadka dowlad awood leh marka la fiiriyo xagga dowladda islaamiga ah oo awood leh oo quwad kule ee gobolkaba oo rabta saameyn inay ku yeelato Soomaaliya madaxweynuhu hadduu xiriir la sameeyo maxay kaga duwan tahay qadar ayaa isleedahay imaaraadka mara horta niyo waxaa laga cararayaaba waxa weeye oo dhib keenaya waxaan ay noqdaan aniga adigoo xiriir noqona ma rab noqdo waxaan noqdaan labaduna xiriir yeeshay waxaan moodaa shakhsiyaad maahan marka way noqdaan hab noqdaan wax shakhsiyaad dowladuna xiriirideeda wada loo marilada baarlamaan oo soo marsiya waxa waa kala qortaa laakiin waxaan amoodid xiriirkan imaaraadka la yeeshay xiriir cad maahan warka sumcada marka ma qaan waxaa moodaan inuu yahay wax personal miya ma garan karo umar walaak ma clear maaha umada soomaali shaki bay qabaa shaki yar waxaa keenaya wixii uma taqaana marsiinan proba channels baahay waxaad ka mid tahay dhalinyarada soomaaliyeed ee qurba joogta marka si loo fiiriyo sida igu maqaalahana waxaad dhowr sano ka howlgelaysay arrimaha samafalka ah marka si loo fiiriyo madaxweynuhu iyo dowladdiisu baaqaceynkee ayad u diraysaa haddii ay noqoto dardargelinta dhalinyarada soomaaliyeed ee qurbaha wax ku baratay haddii ay noqoto inay waddankii ay dib wax ugu taraan nacfigii waxbarashadii halkan ay ka barteen marka xiriir ceynkee ayaa la samayn karaa isla tahay dadkii dhalinyaradii soomaaliyeed ee halkan ku kortay ama ku dhalataba si ay waddankii wax u taraan dowladda siyaasad ceynkee ayay ka dejin kartaa arrintaa laakiin cumar waxaa loo baahan waxaan inay shirka weynaadaan waxaa loo baahan yahay qofka soomaaliga ah inuu waxa oo loo ownershipka in la yiraahdo ruuxan cidna kama xigteedanaada roodba geeska ka qabo uusu qofku marka u arkin soomaaliya marka anasaan dareema horta waxaa tagaan dad siyaasiyiina oo this might be wrong, sound wrong to you, but laakiin dad waxaa tagaan badankoodu qurbaha ku feelgaroobay oo intay nolosha ku adkaatay xagga u raasadaan an is way out u arkaan baan isleeyahay marka taagan saxa jiraan laakiin si aan waxaa onlaa dadka mudnaanta saxdaa mudan dadka qurbaha jooga maahan dadka waddanka jooga waddanka u rafaaday oo dhibaatooday ayaa naga mudan saanaamsan aniga marka xorla madaxweynaha dadkaas oo hadda waddanka jooga inta u qalanta shaqooyinka ayaga ahaa hortabin loo siiyo macnaha ayaga ahaa wixii booska banaanada iyo taladooda iyo waddanka inay wax ku leeyihiin hala dareen siiyo qofka soo arkayna in waddanka mataqaan laga leeyahay banila anigu dad badan ayaa dood waxay qabaan soomaaliya weli amnigeedu ma sugna dhalinyaro soomaaliyeedu waxaa jirta waddankii ku laabtay balse caqabado weyn kala kulmay haddii noqoto siyaasad qabiili ku dhisan yaa tahay yaa taqaanaa marka sidee ay ku suurtoobi kartaa isleedahay wiil soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed ku kortay qurbaha ama ku dhalatay qurbaha oo aqoontii iyo kartidii leh waddanka sidee ay wax ugu tari karaan ay kula tahay marka laga soo tago caqabadaha siyaasadeed ee waddan ka jira sidee ay kula tahay nidaamka hadda waddan ka jira
just because mataqaana ya tahay ya jirtay qof kasta ya tahay meel buu qof kasta galaa Soomaalida ana Soomaalina moqta marka nidaamka dad jira qofna laga yaabo in shaqada in aan loo wada bixin si sax ah iyo mataqaana loo sinay laakiin qof kasta hadda qaab ku dhisan nidaamku waxa gaaraan it might not be equal like qof kasta wado soo gali kara wada sax ku cun kara qof kasta ma buu sidaas inta laga galaa isla marka way guntii gabagabadii barnaamijka aanu joognaa waxa arabka ku dhuftey waxyaalo badan ee xukuumadu saxday sidoo kale arabku waxa ku dhuftey waxyaalo badan oo shaqo looga baahan yahay in laga qabto marka fariinta ugu dambeysay aad u direysid xukuumadda Soomaaliyeed maxay tahay inuu fariinta uu diray ugu weyn waxa weey horta in xukuumadda iyo dadka ee Soomaaliyeed waxa weey horta waniyo in wax hadda socdo oo wanaagana aan dhawr ka taabano oo aan taageerno wixii danaaqal daban anagu asaxno waxaaba hadda aan ma taqaan aad iyo aad loo baraarijin waxa kamida in difaaci markii sanad ka hor difaac waxa lagu jiray magaalada afkeeda hore markii difaac hadduu xumaraya eelbuur iyo isheeg iyo isheeg iyo mudug iyo halkaas maraya markii difaacaasi ciidamadaas ee military oo dagaalamaya oo dhibkaas ku soo marayaan ayaga la taageero bandeela een waxyaabahan kala ma taqaan isheeg een toogashadan dadkan oo shaabka lagu soo qabanayo askarta kamida ayaga la taageera bandeela adiga dhorkaas waxyaabood oo aan dhig karnay in wasu wax ka ilo roori wasaaradu waxa ay ina shaqo fiican wado aad iyo aad u baahan la umaano wasaaradu waxbarashada oo nin khabiira wasiir faarax oo hor fadhiyo ayaa taas waan dhig karaa dowladda hadda tirtaba ayada ugu shaqo fiican ayada shaqo fiican ay wadaa macallimiinta la hargeliyay wadanka la hargeliyay waa lagu xulnay qaab qabiila waxa jirtay kamid ahaa nin iyo xaaskiisa oo shaqada soo wada wadaagay maxay yelay shaqaabka loo sameeyay wuxuu ahaa qaab in shaqada lagu helayo application-ka taraf lagu subinayo iyo dadkii qadmadii ardada laga qaajiray oo taxanka oo laga jiray in rugta xaybood aan dhilaha in oo soo arin kala rugtisanaya in ergeyda madaxweynu magacaabay ayadana waa arin xoogaa een marna positive aadi karta marna negative aadi karta een ergeedu markuu madaxweynaha magacaabo waxa dareemaysa qofkan madaxweynaha arintan hortabin baa u leedahay oo xor baa inuu arintan xor ka xaliyo sidii midkii abaaro kale xilligaas ku su'aalaysoo kale xilli wuxuu ahaa een ay jireen durufo baan wadanka jireen doorashan la qabtay marka aniga saw arkay waxa dhahay madaxweynuhu arintan hortabin baa u leedahay waa arin muhiim ah haddii kale wadankan la geliyo isheeg een malnourishment geliyo liyaad wadankan waa abaaro ku dhufatay taqaali wala go'san lahayo xaliil hal mar walaal development ee loojin waxaad ila badbaadin marka at the same time ergeeda tirada madaxweynaha magacaabayo caqabad kale keentayo sorry inta uu noqonaa waxa kale aydana oo aan muhiim ah ergeegan loo magacaabo wada hadalka Soomaaliland iyo isheg iyo Soomaaliya kale aydana mid muhiim way maxay leeyahay arin oo socotay la xogaa naqdu ka sheer soo celiyay bay noqonaysa ergeeg ka iyo kale kuwa kale badanba oo soo laakiin dibka keentay waxa weeye waxaad loo arkay ama soo arkayaan waxa la yeedhay ergeyga madaxweynaha magacaabo asaga hoos imaanayo daraas wasaarihii iyo wasiirada shaqada qaban lahaayeen hadda wasiirro badan waxay shaqlaan jiraan wasiirka arrimaha gudaha kamida oo shaqada qabtaan ma aqaanay ergeyga la qabtay een shaqadiisa wasiirka arrimaha go shaqada qaban lahaa xalin lahaa ergeyga loo magacaabay een wasiirka maareynta arintu qabalay masiibooyinka ergeyga loo magacaabay marka waxa mooda xogaa arintu isdhaagaysa mooda oo marna qorta positive marna qorta negative waxaan ila marka waxyaabaha saxan oo hadda socdana hala taageero waxyaabaha ay qaldan dhigay madaxweynaha iyo shacab ahaan baan aan ma taqaanaan asgarabsano saxno manila way aad iyo aad ayuu mahadsantaa Cabdifataax Sahal dawdiyal barnaamijkii diirada wareysiyada SBTV halka ayaan ku soo afmeerina caawa barnaamijku waxa martiin ugu ahaa mid kamid ah haldoorka jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus samafale Cabdifataax Sahal mudane aad iyo aad ayuu kaaga mahadcelinayna waqtiyada qaaliga mar labaad aad ina siisay.